wadahadaladii Soomaaliya iyo Itoobiya ay ku lahaayeen Turkiga oo fashil ku dhow arrintii oo lagu kala kacay xaaladda oo ku jira Soomaaliya Itoobiya oo meesheedii ku adkaysatay Turkigii oo wajigaba halka kala kulmay ceebtii adduunka oo dul hoganaysa calaacalkoogii durba bilaabmay ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo wararka xaqiiqda intaasoo dhan aanu ku gurgelinay way kusoo dhawow barnaamijka sheer gale farxadda rayraynta jamhuuriyadda Soomaaliland meel walba ka tool aan ku bilaabay wadahadaladii Turkiga Soomaaliya iyo u dhaxeeyay Itoobiya lagaga hadlayay in MOU lagaga noqdo ayaa waxa la sugayay wax diyaarsan sida ay akhriyeen iyo way buubuuninayeen maalmahanba Turkiga noo hadlay Turkiga ku qasbay wasiirka arrimaha dibadda Turkiga wuxuu yiri hadal aad u adag oo ah in Itoobiya ay ka noqoto waa qasab iyo wararkii beenta ahaa ee ugu lahaa lahaa Turkiga wuxuu ku yiri Itoobiya adeer aniga difaacaya Soomaaliya ee taalmale laygu wareejiyay badane khasab ku qaada waxaan doonayay oo hob iyo qaada aan ku dhiso wada iyo laab iyo khatareen ka noqo MOU-ga heshiiska ka noqo huuxaadii iyo beentii iyo khuraafaadkii soo abtaray maxay la tagtay dowladda Itoobiya Soomaaliya maxay la tagtay maxaa sameeyaa yaala maxayse labada wafdi isu soo hor fariisan laayeen warkaasan rabaa inaan kadiba geeyo horta aan ku warramo ee Soomaaliya markii ugu horeysay waxay tiri Itoobiya hor fariisan mayno ilaa ay ka noqoto heshiiskii oo tiraahdo MOU-gi waanu ka noqonay peace-gii waanu ka noqonay ictiraafkii jamhuuriyadda Soomaaliland waanu ka noqonay kadibna la hadla oo maxaa la idin kala hadlaa wixii baad laga noqday qodob Itoobiya waxay la tagtay barnaamij diyaarsan meesha kow wasiirka arrimaha dibadda Turkiga waxay u fartay dowladda Soomaaliya afar dekadood bayna siisay oo farmaajina siisay ilaa ku jirtay meeyaha heshiiskii waxay yiraahdeen markiiba jawaabtii oo ahayd dowladdii hore idin siisay oo haayo anaga wax kale idin siinayo wax kale cusub oo kan kale marka waxa uu dowladdii dowlad waxa ku wareejisaa heshiisyadii iyo wixii hore ah maxaan kugu aaminaa baritoola ka iga dambeeya inuu hubiyaba la laabo waa qodobka horta jib ku noqday qodobka labaad Itoobiya waxay la tagtay war anagu ma doonayno meel berberberi ka xigta iska daa inaad nasiisaan hubiya iyo meele ma noo haysaa saylac bullaxaar iyo lughaya een ceel sheekh meelahaasi ma noo haysaa ma nageynaysaa intaas sidaan u dhaqaajisa farmaajo wasiirka arrimaha dibadda ee la yiraahdo ninkan Soomaaliya intaas sidaa u dhaqaajiso ma tegaysaa berbera halkaa ma ka tegaysaa hargeysa ma ka tegaysaa ma noo saxeexaysaa ciidamada iyada iyo beeskeyga iyo amuraha iyagoo dhan ma geynaysaa annaga ka noqo simple way fudud tahay waa qodobka labaad ee qabsaday qodobka saddexaad ee qabsaday waxa weeye ka xanaaqaan in nimanka qalbada jabisay ilaa iminka u qaadan laayihiin waxa weeye Soomaaliland bay yidhaahdeen saddex iyo soddon sanaan wax wada dhisananay oonu heshiis ammaan lahayn oo intaasoo shay oon ogeyn Soomaaliya laakiin idinka waanu idin geynno amnigeygu iyo annagaa dhiigga idin shubanay maxaanu ku bedelanaa heshiiska iyo waxaa naga dhexeeyay Soomaaliland waxaanu ku bedelan mahaynaa nimankii qalbada jabtay way sii xanaaqeen wafdiga Soomaaliya haddaba waxay la tageen kow waxay idhaahdeen MOU-ga inaad ka noqotaa laba dekedda hubyo sida dekedda Jabuuti iyo Kenya aad u isticmaashaan iyo berbero oo kale way isticmaala Turki baa idin dhisaya halkan iyo halkan ka booda annagana Turki baa noo hadla eeg horta meeshii wax diyaarsan oo diblomaasiyiina oo aqoon leh oo shiilan oo siyaasadeed oo ar siyaasad arrimo dibadeed oo shiilan meesha lama yiba tagiinba taasi waxay keentay in nimankan Itoobiya oo khubaro arrimaha dibadda ku takhasusay waayo nimankani horta waxay ku kala duwan yihiin qofka meesha la geynayo waxa la geeyay qof ehelkiisa haddii sharuuc iyo low iyo cilmiya laga hadlayo international low dad ku takhasusan bay Itoobiya kusoo kaxaystaan marka sirdoon laga hadlayana khubara meesha sidaa usoo afjarta sirdoonka iyo caalamiga marka caafimaad laga hadlayo waxay geystaan dad khubaro caafimaad ka hadlaya laakiin Soomaaliya wasiirka hadduu doono caafimaadka waxay ka dhigayaan qof iskaba a lawyer baday ee wasaaradda cadaaladda haddii la doono dhakhtar baa la geynayaa ma naciidana eeg marka waxa weeyaan horta labada dowladood ma ah labada laakiin waxay idhaahaan anaga Turkigaana matara
dee horta turki meeshan male, soomaaliya idinkaale na soo hor fadhiista aynu wada hadalno. Soomaaliya way diiday marka barnaamijkii, maadaama dadka mad noqonin. Wasiirkii arrimaha dibadda ee Turkiga labadiiba u kala dabqaaday waar bal horta hay fashilina uun hay ceebaynina bal horta isa soo hor fadhiista uun mar uun aan idhaahdo Soomaaliya Itoobiyaan soo hor fadhiisiyoon dunida u sheegay nagata. Soomaaliya waxaa lagu yidhi ilaa Itoobiya arrintaa ka noqota hor fadhiisanina arrintii jiq bay isku tahay. Inkastoo warar soo baxbaxay imika leeyahay labadii wafdi baa isku tagay ee kii Turkiguna u dhex fadhiya, wax macnalo ay meeshaas samaynayso ma jirto. Waayo sidii kalsoonida lahayd ee kibirka lahayd ee uu hadlayay ninka Hakan Fadlan la yidhaahay wasiirka arrimaha dibadda ee Turkigu uu lahaa Itoobiya waa inay badda gaadho, Soomaaliya heshiiskana ka noqoto, warkaba isagaasi akhriyay wixii, laakiin waxba kama jiraan. Taasaas ku dhabtay arrin kale aan idiin sheegaya. Hobyo iyo berbera waa laba dee aad aad u kala fog. Hobyo wuxuu ka helayay Jabuuti buu ku haystaa oo khatareen leh oo wax kasta muxuu uga tegaya. Jabuutina iyadu waxay iska rabtaa inay iska fogeyso meeshaasi khawaarij iyo wixii barnaamijka lafteeda Ismaaciil Cumar Geelaha ku jira. Turkiguna wuxuunu rabaa inuu badda cas carqaladeeyo Itoobiya, maadaama Afrikada kale laga sii geli kariyo Soomaaliya, inuu barnaamijkaasi wado. Waa arrintan badda cas iyo xuutiyiintii barnaamijka kacsanaya howlahan iyo Imaaraadkan iyo Ingiriiskan iyo Maraykanada ayuu rabaa inuu qod. Dhinacan kalena inuu qoladii kale BRICS ku xoos xido. Arrimahaas waa kuwo kale aanu sii socdo. Haddaba Itoobiya waxaan doonayaa inaan arrimo yar ku tusiyo oo aanay suurtagal ahayn in heshiiskani uu dhaco un aayaro laga noqdo. Markaad eegto base baa la siinayaa, ay helisaa ciidamada la yiraahdo ciidamadan badana waga diyaarisay Itoobiya. Maraakiibtii Faransiiska sameeyey ciidankii bay tababartay, kuwii badda oo dhan bay tababartay, wixii oo dhan bilaa base Itoobiya ma aqbalaysay waa waxa ay intaas oo dhan u dagaalamaysay. Nambar laba waxa weeyaan meesha la yiraahdo ciidanka Somaliland, ciidan 2500 geesi waxaana la leeyahay ilaa iyo 20,000 ayay tababar u sameynaysaa ciidana, oo ciidamadii cirka leh, oo ciidamadii maxay toyle, ciidamadii afanteriga, waxaas oo dhan ah ayay Somaliland u sameynaysaa oo ay ciidamadeeda kusii kordhinayso. Saraakiil iyo ciidamo aada u sarreeyana ay saarayso. Ciidamadaasi waa arkayseen markaa 2000 oo ka baxaya Wajaale oo adduunka dhan wada arkayoon qarsoonayn in ay ciidan intaa le ku kharash garayso waxay ka noqonayso. Taasina waa mid kale. Waxaad ogtahay safiir cusub inuu soo magacowday dhawaanta Soomaaliland, safiirka cusub hadal buu yidhi, hadalka Itoobiya iskama yidhaahdaan. Safiirada iyo diblomaasiyiintuna hadallada waaweyn ee dunidu dhan gaadhaya waa had layskama yidhaah. Maaha sida Soomaaliya wixii qabtabuu fiqiiska odhanaya maaha. Waxaan waxa weeyaan dowlad dhisan oo nidaam leh. Okay, wuxuu yidhi arrinta Soomaaliland iyo Itoobiya heshiis bay leeyihiin. Heshiiska waxaa la yidhaa iskaashi amni. Iskaashi amni ciyaar maaha, waa waxay neeta iyo ma aragtay ay maanta ay iskaashi amnigu waxa weeye Shiinaha iyo Turkiga iyo maaragtay Iiraan iyo Turkiga iyo Israa'iil iyo Maraykanku waxyaabahaas weeye. Waa haddii dowladda la soo weeraro dagaalka noo geliya, yacni anaa la soo weeraray ka dhigan tahay. Marka iskaashi amni in uu safiirkooga ku dhawaaqo iyadna waa wax aada u adag. Haddaba barnaamijyadaasoo dhan meel diyaarsan, habaysan, nidaam leh, dowlad leh, kala dambeyn leh, ammaan leh, baritoono hobyo iyo Soomaaliya inta u dhexaysa xadkaasi, ma askari askari buu taagnaan? Yaa maanta khawaarijta ayar inuu dika siiso wadgii wax suurtagelayo ma aha. Hawshaasina waxa weeye Turkigu inuu ugu dambeynta yidhaa warni waxaa doontay hawshaada iska wada ana waxaygaysiiyo heshiiska u qaata Soomaaliya inuu madaxa u buuxiyo heshiiskii badda ee uu ka saxeexday ee khayraadka ahaa uun sidii uu fuliyo warigiidii difaaci waanigiidan eega sidaas. Soomaaliya iyada baxar ku jirta hoggii ay ka cararaysay Itoobiya mid ka weyn ayay gudaha u gashay maanta oo Turkiga ah oo wax saxeexyadeedii ee waxeegii oona akhriyin oo khatar kasta ku keeni karaayo. Barnaamijka sheergareeya meel fog gaarsiiya, xaqiiqda dadka gaarsiiya, aad iyo aad baan kuu salaamayaa.